xilli oo ka hadlayay munaasabada soo bandhigidda waxyaabaha u qabsoomay 3 sano kadib. Ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho ka sheegay in xilka ay ka sii degayaan. Cumar Maxamed Maxamuud Filish ayaa tilmaamay in xilka uu yahay meerto. Cid walba oo xilka haysa dalka ay ka sii degayso, laakiin aan la ogeyn cidda bedeli doonta. Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa sheegay in mas-uuliyad ka saaran tahay wax ka qabashada xaaladda amni ee magaalada iyo guud ahaanba dalka waa inta ay joogaan xafiiska. Mas-uuliyaddu waa meerto. Hadda waan joognaa. Berri cid kale ayaa imaanaysa. Ma naqaano ciddana bedeli doonta, laakiin waxaan ognahay inna la bedelayo. Fursadda aan haysanahay waa inta aan joogno. Intaas aan joogno ayaa mas-uuliyadda naga saaran tahay. Wixii aan qaban karno si hagar la'aan ah inaan u qabanno oo aan caajis iyo niyad jileec aan lahayn. Haddii muddadeennu ay yar tahay iyo haddii ay badan tahaba, karaankeenna inaan qabanno ayaa nala ka rabaa. Caawa, in heese badan iyo ammaan badan naloo akhriyo ujeeddadu ma ahayn. Inkastoo aan u mahadcelinayo bahda fanka gobolka Banaadir, haddana ujeeddadu waxay ahayd bal inaan is-xusuusinno waxyaabihii noo qabsoomay muddadii aan wada shaqaynaynay wax ka mid ah. Cabdiraxmaan Cali Siisi, warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.